arintii suudka ee ahaa yiri warmaad yar yaalo xafladaha iyo goobaha marka aad tagaysaan imaad yar yaalo soo lebiska horta imaad yar waa mahadsantii waa mahadsantii sida ay xafladdu u socotay xafladdii Puntland maxay kaga duwanayd xafladii hore in halkan waxaan kaga yabayamiyay maalintii hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتم ميل بدوني على ذلك شوك تام وحين الله وقت وناس هرت فضلا وحكا عصنا يا مقال كان انت داون تشانال كان سبسكرايبنا يسارتو وكما سنتا يداو شيسا إن مالين دويتو أم وقت الإربو وحان هل كان كبا يامني إن بقالة باريس إن دلني رادا ووهو الرئيو قدوميا تشالي دي بوتلان إن مدان موليد أشكر وكو قبان دونو أغوست إيو حفلة دي إن قيمة هبنيد وحان كورا دي وقت بدن لقلني een horta xafladdi intii ay magaranaysay kadib waan yar mashquulsanaa horta maanta waqti helay maanta raba bal horta wixii meesha ka dhacay iyo qaabkii wax u dhaceen iyo dadkii ka soo qayb galay inaan daqiiqado ku soo koobo in xafladdu horta si qurux badan baa loo soo qabanqaabiyay oo heer sara waliba gudoomiye horta halkaan ka salaamay la jeenweeyay waxaan ku raaday shacabka reer Puntland ee Faransiiska degan waliba baaqi iyo aad iyo aad horta runtii Faransiisko dhanba waa badan bootusay xafladu in xaflad waxay ahayd bilaash qofna lacag lagama qaadin dad tiido way jireen laakiin tigidadu waxay ahaayeen waxa lagu talagalay dadka lagu soo casuumayo laakiin qofna tigidka lacag lagu ma qorno free baa baash maxaa sadacay waxa dhacay xafladii xafladaha intii waqtigeen waayadan baaqiiba dadku dhanba waxay noqotay horta xafladii ugu hadalay inta badaneed in haday noqoto protokolka haday noqoto dulay ku soo magulay agaasinka qaabka ee xafladu u socoto wax kasta waxay ahaayeen heer sare sidoo kale in xafladan madax fara badan wasiirro xilibaano waxaan ku raad qufulka ee dawladda Puntland u fadhiya ee wadamada Yurub ee Belgium ee adiga ku soo magulay Luxembourg waxaan ku raaday isna waa ka soo qayb galay ee wasiirka dawladda ku soo magulay horta sanad halkan ka salaamayaa dhamaan martida ka soo qayb gashay iyo dadkii shacabka ee dhamaan qof walba meeshiisa ku salaamayaa waxa jira in qodobadu markay dhamaadeen in heeso la daariyay dhalinyaradu baashaalaysay in saf baa laga maray Djibouti Somaliland u fiir xafladda reer Puntland hadii waxaan ku riday laga daaray heesta Somaliland ee calanka macnaheedu waxa dareemaysa Soomaali oo dhan ee meesha ku sugan tahay waxaan ku raad Djibouti baa loo daaray waxaan ku raad Soomaaliland baa loo daaray waxa loo daaray dilay ku soo magulay Soomaali galbeed waxa loo daaray NFD waxa loo daaray dilay ku soo magulay Galmudug waxa loo daaray Shiribki waxaan ku raad dhaan wax aan la daarin malaha in hada qol walba markii heestooda loo geeyo waa baashaaliyeen waqti bay qaadanayeen waa ciyaarayeen in Soomaaliland heestada calanka markii loo geeyo waa baashaaliyeen waa raaxisteen waa laga socday hees kale waxaan ku raad waxa la geeyay maamul goboleedada iyo bahalada kale ee Shiribka waa la baashaalay xafladdu si qurux badan bay u dhacday xalayto u dambeysay waxaan ku raaday in madaxtooyada Galmudug ee Soomaaliya waxa laga daariyay heestii calanka Puntland marka galqacay waa laga daaray dadku waa baashaaleen waqti markaa xween in reer Puntland sanadkan baaqi waxay ka dhigan taariikh ugu baa cusub aween in waxa soo quruxa waxa soo isqeesha waxa soo dhan oo barnaamij isku xiray waxa ka dambeeyay ninkan in Mawlid Ashkir oo ah jaleeda Puntland gudoomiyeeda in Mawlid iyo anigu go'aaga waa turay waa la jeen waxaan kuraa waxaagu waxaan kuraaday waanada leefal in waxaan qiyaasayaa gudoomiyaasha jaaliyadaha kale ee ku dhaqan wadanka Faransiiska ninkan inay wax ka bartaan ninkan inay wax ka bartaan haddii aniga aan laftigay waayay meesha ma madaxweyne lagu dooranayaa maxaa waa dhalinyarada protokolka ee qorta balaay kaar ku jiro waxaan kuraa waxaan kuraa waxa uu anada leefal baayeen wana ma sha Allah ku hanbalaynaya gudoomiye xafladdaas waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qurux waxaan rabaa horta halka waxaan ka yiraahnaa xafladdu waa heer sare waa waxa soo socday in waa ayaa loo soo libistay barnaamijkii libiskan waa kana balaar isqiyaask dhalinyarada arkay si dhammaantood waxay horta xafladdu xafladda hore kaga duwanayd suud bay soo waateen nin aan suud qabin xafladda habeenkii ma iman hal iyo laba waxaan ku raad ciyaaladii xarifaanta salaawish waweyna ugu heer sare u soo libistay runtii boqolkiiba boqol waxaan ku yiri xafladda dhalinyaradii kasoo qayb gashay boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxay xirnaayeen suud macnaha waxa weeyaan waxaad dareemaysaa in xafladdu xaflad weyn oo qof walba ma garanaysaa ay ku xisaabtamay inay tahay oo ka xataa waxaa arkay dukaamada waaweyn ee suudadka lagu gadaa oo wareegaya qaar xataa waxaa arkay sarawil intay soo gateen ka yaraaday jaakad ka yaraaday macnaha labadii bari u dambeysay dhalinyaro badan waxaa arkay dukaamada waaweyn ee suudadka lagu gado waxaan ku raaday marba shay ku cilmiyo ku hayseeyay waa iga weynyahay oo iga yaryahay marka anyway waxaan leeyahay in xafladdi Puntland
يقدومي تريد بطلان إن مدن موليد أشكر إن رنتي إن وحن أركيا دي مغضبة أما دونك ولا أركبة إن حفلة دنو نقطعي حفلة دي حفلة ذه إن يوروب رمك يسقطرو ولبت دولها رجال بيت كورنبا يعني كل ريبني إن هقول يا فلان مقال كنا دعوت وح كعصنا يا قناة كان سبسكرايب سارو كم أصلا تدوشي سمر كلا وح هقول يا وقت ونكسن عالي ونكسن.